أهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحانو صو قلي كليا فرين ديك ديجا وان شعال هاي إني رمان ومد الصومالية دوغاتو وفرين هذي مهمة قوف كستا او صوماليا ميل كستا او تشوغان انفعس فلان فرين تاسو دي جارسية رمان ومد الصومالية دوغاتو ان ايامهي ودن بيسي ايامهي ودن بيسي تدوات كان waxa suuqa ku jiray in la joojiyay xujeejdii reer Soomaaliland ee waxa weeyaan sanadkan soo gudan lahayd acmaasha xajka iyadoo arrimo siyaasadeed iyo carqalad laga baarayo dagaal halkaa laga bilaabo arintan hadaba waxay tahay arintani maaha arrin Soomaaliland oo kaliya qusaysa hadalkayga si wacan u fahma dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iskaarsiis. Arrintani waa arrin dhaqaalaha la xidhiidha oo ay isku qabteen ganacsadayaal Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ka dhaxaysaa shirkado diyaaradeed oo ay dowladdu ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisu qaarna ay u sad burinayso oo ay leedahay idinka kaliya baa qaadi kara dadka xujeeyda ah. qaarna ay u diidayso in dhaqaalaha ay qayb ka helaan sida awgeed waxay faragelisay shirkadihii duulimaadyada qaadi jiray ee dadka xujeeyda geyn jiray ee goobaha ay ku soo gudanayaan acmaashan waxa weeye diinteenu ina fartay shirkadda lala dagaalamayay dhaqaalaheeda ee la diiday inay dadka qaado xayiraadana la saaray waa shirkadda Dala Airline la yiraahdo oo uu leeyahay nin ka soo jeeda Koonfur reerka la yiraahdo Hawiye ee waxa weeyaan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan iyo markii ay dhalatay ay la dagaalamaysay deegaankooda dhaqaalahooda hantidooda siyaasiyiintooda iyo wax kasta oo iyagu ay gaar u leeyihiin arinta xujeeyda loo carqaladeeyay kaliya waa intaa waa in aanay ganacsiga ninkaasi shaqaynin ganacsiga deegaanadaasi shaqaynin dad gaar ah kooto loogu xiro waxa weeyaan arrimaha acmaasha xajka laba fariimood baan daba doonayaa inaan u diro ummada Soomaaliyeed fariin waxaan u dirayaa kuwa xujeeyda ah ee doonaya inay xajka gutaan sanadkan ee reer Soomaaliland fariinna waxaan u dirayaa guud ahaanba ummada Soomaaliyeed iyo reeraha tacadiga gaarka lagu hayo dhaqaalahooda waxa weeyaan deegaanadooda siyaasadooda hoggaamiyeyaashooda wax walba ay gaar u leeyihiin fariintan ummada reer Soomaaliland u diraya waxa weeye sanadihii dhowr iyo sagaashankii ayaa waxaa isku dhacay waddanka Saudi Arabia iyo waddanka iminka burburay ee la oran jiray Liibiya fariintaydaasi waa muhiim aad bay muhiim u tahay fadlan isgaarsiiya dhammaantiin isgaarsiiya fariinta waxaa isku dhacay sanadaha dhowr iyo sagaashankii waddanka Liibiya iyo boqortooyada Sacuudi Arabiya markaa boqortooyada Sacuudi Arabiya wax soo saartay go'aan ah inaan shacabka Liibiya sanadkan kasoo qayb geli karin xajka gudanna karin acmaasha xajka ee Ilaahay uu dadkeena waxa weeyaan waajibka kaga dhigay hadaba dhegaysta xilliga keligii taliyihii banka gaaha ee haystay waddanka Liibiya Kornel Qadaafi wuxuu ciyaaray maskax aad u fiican buu ciyaaray oo aad iyo aad u qiimo sareysa oo dhisay in caalamul islaam oo dhan uu gadoodo wuxuu la hadlay dadkiisii doonayay inay soo xajaan sanadkan ee carqaladda ku timi wuxuu u labisay xajka maryihiisii wuxuu soo tubay eriboodadii iyagoo labisan oo u diyaaray inay acmaajii xajka gutaan waxaanu isugu yeedhay saxaafaddii adduunka oo dhan intii dalkiisa joogtay wuxuu u soo bandhigay markaa tacadiga ay dowladda Sacuudi Arabiya kula kacday dadka masaakiinta ee islaamka ee doonayay acmaasha Ilaahay ku faral yeelay inay waajibaadkeeda gutaan waxay taasi keentay in caalamul islaam oo dhani mar keliya gariiro in mar keliya la dhaleeceeyo dowladda Sacuudi Arabiya in dadkii sidii ugu dhaqsaha badnayd xayiraadda looga qaado xayiraadda looga qaaday sidii ugu dhaqsaha badnayd hadda siyaasadaasi waa siyaasad hore u shaqeysay
waa mid caalamul islaam oo dhan uu isla waafaqsan yahay, waa mid adduunweynaha kale iyo inta xuquuqda aadamaha u doodo oo dhani ay waxa weeyaan isla waafaqsan tahay. Ummadda reer Soomaaliland, ummadda reer Soomaaliland ee carqalada laga geliyey xajkoodii iyadoo lala dagaalamaya keliya dhaqaalaha beelaha haweeye, ganacsadayaashoodu ay ka helaan shirkadaha gaarka ah ee ay samaysteen, intaa weeyaan ma jirto wax Soomaaliland gaar loogu beheleeyey, ma jirto wax Soomaaliya gaar loogu beheleeyey. Siyaasadda keliya ee ku dhex jirtaa waxa weeye shirkadaha duulimaadyada ee ay gaarka u leeyihiin ganacsadayaasha kasoo jeeda beesha haweeye, in dhaqaale curyaamin lagu sameeyo, meelaha ay shaqooyinka ka baadhaanna laga xayiro oo waxa weeye lagu wareejiyo cid kale. Shirkadda lagu wareejiyey waxaa la nin mareexaana iyo nin dhulbahantaa iyo nin waxa weeye sida la sheegay ogaadeena oo kililka shanaad ka soo jeeda. Shirkadda duulimaadka ee qaadi doonta iminka dadka ee loogu talagalay inay qaado hadda dadka ee Soomaaliya ay u diyaarisay waa shirkadda noocaasa. Waxaana meesha laga saarayaa shirkaddii hore ee daale loodhan jiray ee qaadi jirtay dadkan xajeyda. Siyaasad kale oo ku dhex jirtaa ma jirto, Sacuudi lala hadlay ma jiro, Sacuudigumaba kala yaqaanaba daalo iyo jubba iyo mid kale iyo cidda waxaan wadatay iyo Soomaali oo dhan buu xajow ogolyay, iyo Islaam oo dhan. Laakiin siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayr Laawe ayaa waxay tahay in la curyaamiyo deegaanada iyo dadka dhaqaalahooda, Waa fariin aad u muhiim ah inay ogaadaan dadkii lahaa ganacsiga noocana. Shirkadda Hormuud haday tahay in suuqa laga saaraa iminka lagu tala jiraa, suuqyadii Bakaaraha iyo suuq Bacaad in dhowr jeer la gubay oo la xidhay, marna cashuurta lagu kiciyey, wax ummaddu ay makhraati u ahayd oo loo soo jeedabay ahayd, tan maanta daalo ku dhacdayna waa mid kale oo ka mid ah qaybaha ama dagaalka lagula jiro beesha. Shacabka reer Soomaaliland guul baa u soo hoyatay, guul taariikhiya baa u soo hoyatay, wax ay caalamka wax ku dareensiin karaan oo ay ku tusi karaan oo shucuur dhaba xambaarsan ayaa u soo hoyatay. Madaxweynaha, madaxda qaranka, shacbigii doonayay inay xajka soo gutaan dhammaantood fariintan gaarsiiya waa in maalinta waxa weeyaan loogu talagalay inay xujeedani baxaan. Inkastoo labadii casho horeyna dhaafeen oo maanta ay ahayd maalin ka mid a in qaybtii ugu horreysay ay baxdo loogu talagalay shalayto oo ay baaqdeen, qaybtii labaadna loogu talagalay maanta oo iyaguna ay baaqdeen, haddana in dadkaa loo soo lebiso, acmaajii xajka ee dharkii ay ku gudan lahaayeen loo soo xidho, la geeyo eriboodada, saxaafadda adduunka oo dhan loo yeedho, la tusiyo in acmaashii waajibka ahayd ee islaamka waajibka ku ahayd Sacuudi Arabiya ay carqaladaysay iyo dowladda Soomaaliya. Hadda eega, iyo dowladda Soomaaliya, hay-adaha xuquuqda insaanka ay gaadhaysaa, wadamada islaamka bay gaadhaysaa, adduunweynaha oo dhan bay gaadhaysaa, ururka qaramada midoobay bay gaadhaysaa, waxay gaadhaysaa cid walba oo danaysa arrimaha noocan oo kale ama bini'aadantinimada. Waxa weeyaan Farmaajo si walba isugu dayo inuu dhaqaalaha haweeye la dagaalamo ama aqoonsiga Soomaaliland iyo nolosha dadka Soomaaliland la dagaalamo wax u suuroobaya maaha. Totally nin xaq darro ku socdaa xaq uma hiiliyo, cidina u hiilin mayso, cid allaale iyo cid u hiilinaysaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay siyaasadda cad iyo barnaamijkaa shaqaynaya waxaad gaarsiisaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay qusayso. Kuwa koonfurta ee dhaqaalahooda lala dagaalamaya aan fahansanayn, laakiin actionkan u sheega oo gaarsiiya. Kuwa reer Soomaalilandna inay ku faa'iidayaan aanay khasaaro uga ahayn, gaarsiiya. Sannadka dambe waxaa dhici doonta, haddii tan la sameeyo, siyaasadda la fuliyo, waxaa dhici doonta sannadka dambe inaad baasaboorka Soomaaliland ku tagto Sacuudiga, lagu ogolaado, adduunyada dhani kuu doodo oo tiraahdo dadkan xaqoodu waa inay helaan. Sababtu tahay waa waajib. Islaam waxa weeyaan waa rukun ka mid a diinteenna. Cid allaale iyo cid hor istaagi kartaa ma jirto. Nin dan gaara leh, nin dhaqaale la dagaalamaya, nin siyaasad la dagaalamaya, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Totaliba waa inay taa ku baraarugsanaadaan ummaddu, taa ummaddu waa inay ku baraarugsanaadaan. Farmaajo ama deelaha la dagaalamo ama Hormuud ha la dagaalamo ama dhaqaalaha haweeye ha la dagaalamo, innaga inay ina saamaysa maaha, innaga inay ina saamaysa maaha, balse waynu ku faa'iideynaa. Iyagana waxay u tahay tusaale fiican bay u tahay.
ciidamadii odhan jiray unuka dowladda Soomaaliya waa taageersanahay, unuka Soomaali baan nahay, unuka dad fiican oo dee Soomaalinimada ku kalsoonaan nahay. Ha ogaadaan Soomaalinimadu inay taa tahay, Soomaalinimadu inay tahay ka nasiib ka nasaar, ka nasaar ka nasiib. Waa maalintii calanka la sameynayay, cadaalad darro ku dhacay calanka, midna la siibay midna la saaray. Calankii Soomaaliland baa dhulka la dhigay, kii koonfurtana sare loo taagay. Dadku waxay moodaan in calankii Ingiriiska iyo calankii gumaystaha iyo calamo kale la isku bedelay oo ay ahayd ka nasiib ka nasaarto in calamo kale oo wax weeye caal ay Soomaalidu beriga lahayd la isku bedelay. Ma jirin. Calankii Soomaaliland baa dhulka la dhigay, kii koonfurna sare loo qaaday. Keliya waxay ahayd ka nasiib ka nasaar. Maanta arrintu waa ka nasiib ka nasaar. Dhaqaalaha hawiyaha burburo, Soomaaliland cuquutul daruuriga iyo siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo adduunyada waxay ka helaysay intaba lagala dagaalamo, waxayna jaaqufnimadii iyo dadxunnimadii iyo dagaalkii iyo cadaawaddii waxay la gashay xitaa rukunada Islaamka in la tixgelin waayo, xitaa in rukunada muhiimka ah ee Islaamku leeyahay la tixgelin waayo. Hadday xaj noqoto, hadday salaad noqoto, hadday soon noqoto, dowladda farmaajo hadday isleedahay soonta malaha hudheelada hawiyee ku faa'iideeya xidha, way xidhi kari lahayd. Wallahi run baan idiin sheegay, way samaynaysaa, waa xaqiiq wey. Hadday isleedahay malaha hudheelada waaweyn ee hawiyee ku leeyahay waxa weeye Muqdisho ayaa soonta lacag badan ka soo gashaa ee joojiya, waa ficil ay samaynaysa oo odhanaysa inaan mareexaan u dhiibe. Ha, shirkad mareexaan leeyahay u dhiibe, shirkad murursada leeyahay u dhiibe, shirkad waxa weeye leeyahay baalkii u dhiibe. Soomaalida xajkeedii intaas u qiraqiro ugu jira, acmaasheenii saalixa ahayd aynu doonayna inaynu soo gudanno intaasay qiraqiro ugu jirtaa. Waa habar gidir maxay dhaqaalaha u haysataa ee murursada iyo mareexaan u qatay? Waa intaa, wax kale ma jiraan. Shirkadda maanta lagu wareejinayo ee carqalada gelisay ummadda xajkeedii waa shirkad ay wada leeyihiin mareexaan nimanka la yiraahdo oo sheerka ugu badan leh inaan murursada ah, inaan ogaadeena, iyo inama kalo badan oo adigu nabad iyo nolol filinkaa taageersan. Kamay fakerin dadka acmaashoodan ay gudan lahaayeen? Kamay fakerin habaarka iyo balaayada iyo masiibada dadka Islaamka ee daacadda ahi ay habaari doonaan waxa ay kala kulmayaan? Kamay fakerin nolol xumada iyo mustaqbal darrada iyo wixii Maxamed Siyaad Barre lagu caayi jiray boqol qarni ka hor lagu caayi jiray inuu ninkii kaliyahaa ee Soomaaliyeed ee diinta Islaamka afaare geliyay ahaa? Kamay fakerin magac xumadii inay mar labaad soo noqonayso haddii diinta la farageliyo? Maxamed Siyaad Barre rukun Islaam buu jabiyey, wuxuu yidhi rag iyo dumarkaa siman oo Ilaahay ba aanu simin. Kanina rukun Islaam buu maanta jabiyey oo wuxuu yidhi Soomaalidu ma soo xaji karto. Subxaanallah, reerku caqiidada noocana waa waxay aaminsan yihiin baan u malaynaya. Laakiin anigu fariinta aan diraya waxa weeye, aan doonayo inaad isgaarsiisaan, aan doonayo inay dadku ogaadaan, aan doonayo kuwa reer Soomaaliland inay faa'iido u noqoto, kuwa reer Muqdishona bareer ugu noqoto inay fariintaa tahay. 1990-kii markii ay isqabsadeen dowladda Sacuudiga iyo dowladdii Qadaafi ka talin jiray, Sacuudigu wuxuu joojiyey totaliba dadkii xaramka u soo xaji lahaa ee waxa weeye ka soo jeeday Liibiya. Arrintaas waxay keentay kacdoon wadamada Islaamka oo dhana, dhaleecayn adduunyadoo dhan ay dhaleecaysay, laba casho gudahoodna waxaa lagu fududeeyey oo xayiraadii lagaga qaaday dadkii reer Liibiya in ay waxa weeyaan keenaan inay yimaadaan xajka si qurux badan. Door keliya baa Soomaaliland u bannaan, xujeyda walaalayaal diyaariya, u soo labisa, saxaafadda hor keena, garoomada soo tuba, caalamka u sheega, caalamka u sheega waxa idinku dhacay iyo xujeydaasi waxay u baaqatay iyo dhibaatada ay dowladda Soomaaliya ee taagta daran lii isku dayeyso inay dadka Soomaaliyeed even acmaashoodii saalixa ahayd ay ku dhibaatayso waxa weeye dhinac walba. Waa mid reer Soomaaliland ay ku faa'iideeya, waa mid caalamka fariintaasi markay gaadho keenaysa in sanadka dambe baasaboorka Soomaaliland toos loogu galo Sacuudiga meel walba. Acmaasheenna saalixaana aynu ku soo gudanno inagoo waxeenna iyo sharafteenna iyo qarankeenna huwan oo calankeenna sideenna.
war waad fahanteen baan u malaynayaa. Fariinta madaxda dowladda gaarsiiya shacabka reer Soomaaliland ay isgaarsiiyo reer Muqdisho ay ku baraarugaan dhaqaalahooda la leeyahay, kan nasiib ka nasaar, kan nasiib ka nasaar, kan nasiib ka nasaar. Aad baan idiin salaamaya. Fariintaan soo galayna waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.